ciidamada Soomaaliya sida gaarka u tababaran ee danab ayaa qalabka dhismaha iyo raashin deeqa ku wareejiyey dadweynaha ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka danab Dr. Mowlid Axmed Xasan ayaa arrimahan uga waramay wariyaheena Xuseen Bareeden. Nabulan magaalada Sabiib iyo Caanole oo hadda ka horna aan xilligii ay ciidamada commandoska ay qabteen aan gaarsiinay macaawino, ayaan mar labaad haddana gaarsiinay macaawino isugu jirto qalab dhismo, guryeed iyo raashin noocyo badan leh. Sidoo kale waxaan goobtaas ka furnay goob caafimaad. Haddana waxaan ku tala jirnaa oo dadweynaha deegaanadaasi ay naga codsadeen oo inaguna maaragtay aan ku bogaadinay in aan u furno iskuul waxbarasho goobahaas oo aada u burbursanaa oo dadka joogo aagaas ay yihiin dad aada ula eldaran, waxbarasho la-aan, raashin la-aan, caafimaad darro oo goobo caafimaad badansan ka furnay. Marka qalabkaasi ma maamulka magaalooyinkaasa ku wareejiseen mise dadka shacabkaad si toosa gacanta ugu geliseen? Dadka shacabka ayaan si toosa ugu gelinaynay oo anaga ayaa gacantanada ciidanka ayaa gacantiisa ku bixinayay oo qof walbaba shaqsi walbaba wixii loogu talagalay oo ciidanka ay ugu talagaleen ayaa gacanta laga saaray. Waxaa kaloo halkaas qeybta caafimaadka aan ka furnayna waxaan ku wareejinay dad xirfad u leh caafimaadka. Sidaad ogtahayna halkaasi xilligii ciidamada commandoska sida gaarka u tababaran ay qabteen waxaa lagu wareejiyay ciidamada militariga oo amniga halkaas sugayay. Ciidankaas ayaa gacankureynta halkaasi leh oo amniga ka suga. Goob caafimaad ayaan uga furnay iskuul iyo waxbarashana hadda waxaan ku tali jirnaa inaan u furno maadaama xilli roobaad la galay na waxaan gaarsiinay agab guryaha ay ku dayactirtaan. Sidoo kale waxaa jiro howlgallo isla xalay iyo maanta la dhacayay oo leegayay aqbari weyne ka dhacayay oo looga shakeynayay xanlaawayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Dadweynaha aad deeqda gaarsiiseen markii aad la sheekaysteen ma jiraan baahiyo kale oo ay qabaan? Awalan baahida ay qabaan waxay ahayd oo ka muuqatay cunno xumo, nafaqo darro baahsan oo ka muuqato caruurta iyo haweenka uureyda ah oo halkaas joogay iyo daruuf baahsan oo ka muuqatay dhalinyarada meesha joogto iyo waxbarasho la-aan, caafimaad darro, abaarihii iyo maaragtay cadowgii halkaas haystay dhibaatooyin baahsan oo u geystay ayaa ka muuqatay. Waxaaba shaayiga ay noo sheegteen ka horowba waxaa meesha ka muuqdo markaad aragtid qof kasta oo naxariis leh aada ayuu u gubanaya. Waa tahay deegaanadaasi dadkii ka qaxay ama ka barakacay ee dagaaladaasi Shabaab lagula jiro ku barakacay haddan kusoo noqon karaan? Deegaanadaasi xilli hore bilihii haddaan soo dhaafnay markii gacanta lagu dhigay dadweynaha sidooda ayaa maaragtay si nabadgelyo leh ayay ugu soo noqdeen, goobahoodii ayay degan yihiin. Dadkii horey uga barakacay xilligii ay nabadiisku joogeenna way kusoo noqon karaan. Goobta hadda waa amni, goobo badan oo leega iyo aqbari weyne ay kamid tahay iyo nawaaxigaas oo dhanna waxaa ka socda howlgallo looga shaqeynayo kooxahaas nabadiidka. Inta badan kooxda Shabaab siyaasadaha ama farsamooyinka isticmaalaan waxaa kamid a inay cunaqabatayaan magaalooyinkaas oo kale oo ay jidgooyo u sameeyaan kaalmada u imanaysa, arrintaasi ma ka taxadirteen? Boqolkiiba boqol arrintaasi aad baan uga taxadirnay. Ciidamo aysan hor istaagi karin ayaa maaragtay socda oo ciidamada danaba goob kasta oo ciidamada danab ay aadaanna waxay u badan tahay inay xabad ku ridaan iska daaya inay horey uga sii baxaan oo ay ka kala dhuuntaan deegaanadaas oo loogu tago iyadoo nadiif ah, waayo uma babac dhigi karaan awoodda ciidan ee maaragtay aan ku tegeyna meesha iyo awoodda aan ku qabanayno iyo xirfadda ciidanku leeyahay oo aada u sarreysa. kaas wuxuu afhayeenka ciidanka danab militariga Soomaaliya Dr. Mowlid Axmed Xasan oo u warramay wariyahayga Xuseen Bareeden.